dugsiyada Nuruddin schools. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله وحن هل كي كسي بلا بدونا عشرة دين الناس وضي أورجانيجي وين كتشرني قريب تيسي صدحات وهاي هروح نصور إن الكينيس قريب تيسي صدحات نمر نوع الكوليسكا نيمي كي وحن نصوص ماين كلاسيفيكيش مركب وحن نوع الكوليسكو أورجانيكو موريسكو كمان هيدروكسيد فيكشنال جروب شانل الفور نبدي من نصور إن واحد CnH2n plus 1 OH OH kaasina waa hydroxide fractional group kiba way waxa kale inuu soo sameeyo waxa loo yaqaan naming-ka how to name oo alcohol iska marka la magacaabo in loo baahan yahay logistic continuous carbon chain halka u dheer ee carbon iska isku xidhiidhsan oo ku sheegaysa baran chain-ki oo inuu ku jira marka shardiga hydroxide fractional group ka inuu ku jira way waxa kale inuu soo sameeyay classification-ki inagoo alcohol iska soo qaybna waxa loo yaqaan primary secondary tertiary maxaa lagu kala garanayaa inuu dhay waxaa lagu kala garanayaa inuu dhay haduu alcoholku yahay primary carbonka ku xidhan yahay OH waa inuu yeeshaa laba ester hydrogenis ama waa inuu ku xidhan yahay another carbonate secondary haduu yahay single hydrogen or two carbonate tertiary haduu noqdo three carbonis zero hydrogenis positionka ku xidhan yahay OH kumaad uu yeeshaa marka waay marka casharkeena maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa halka hor loo sii soconaya wuxuu noqonayaa fermentation gas noqonayaa waxaanu ka bilaabaynaa waa preparation kiiba inuu jeednaa marka halkaasii هذا شركين عيون كيس جودة في نقطة preparation of alcohol is كوي preparation or preparing alcohol is كوي هذا تساو صغير كابتو preparing سيلو ديارني alcohol كوي مارك سولو ديارني alcohol وي preparation كيس laba mitir baa lagu diyaariyaa marka mitirka hore wuxuu noqonayaa fermentation kii weyn maxaa loo baahan yahay fermentation waxa ka mid ah inaad haysato shay ay ku jirto carbohydrate especially glucose maintenance maxaa kale u baahan tahay wax fermentation kaasi ku dhashay baahan tahay tusaale ahaan waxa ay facilitate gareynayaa waxa ka mid ah inaynu ku darno baking soda loo yaqaan sidoo kale water baynu isticmaalno aqueous environment baynu ka dhigna aqueous environment way fermentation ku waxaan oranaynaa marka fermentation of a fermentable sugar khamiris shay khamiri kara oo ay ku jirto tusaale ahaan sugar ay ku jirto ayaa wuxuu soo saaraya marka by acetable yeast iyadoo la isticmaalayo yeastka ku haboon yeastkuna wuxuu ahaa single cellular organism buu ahaa ayaa waxaan soo saaraya ethanol bi noos saare ethanol oo loo yaqaan sideeda kare ethyl alcohol ama ethanol fermentation of sugar iska marka fermentation lagu sameyn karo waxa kamida glucose ama waxa loo yaqaan manose galactose or fructose kuwan waxa aanu isomeriska glucose kuma hayno iyagana baa la jeed ku qaateen isomeriska glucose maxaa dhacaya marka fermentation ka yeast ku shaqada uu qabanayo maxay tahay yeast waa single cellular organisms loo yaqaan fungi waa kaas oo sii deynaya waxa loo yaqaan enzymes during fermentation shaqadu qabanaya ama wuxuu ka facilitate gareynaya waa inuu sii daayo enzyme kaasina uu kala jabiyo glucose waa breweries dadka soo saara marka ee ama ka sameeyo tusaale ahaan wine ka breweries kuwa ka sameeyo marka wine ka ayaa yeast for example salahan kun wuxuu ka koobay enzyme loo yaqaan cymase bu sidaya enzyme known as the cymase enzyme ka glucose kala jabinaya waxa loo yaqaan cymase ba leeyahay an enzyme that can convert glucose into ethanol waa enzyme ka u bedelaya glucose de ka soo saaraya waxa loo yaqaan isonosh maxaa ka risal garowaya marka meesha bin oranaa overall equation ka selector ama reaction-kaasi markuu dhaco waxa halkaa fermentation-ka inooga soo baxaya sheygi fermentable ka ahaa tusaale ahaan sugar-ka lagu sameeyo fermentation glucose waxa loo bedelayaa inuu dhii into ethanol
ومحاش شقضاء نوقة بنية إنسايم إنسايم كان مجلسنا حلابين لسايميس تصار هاني كويشن كمركز الصمينة يو فيرمنتيشن كقولوا كوس مركز الصمينة الص ويو هاف قولوا كوس تبى ده ستة قولوا كوس وقولوا كوس أكو هيد سي سيكس هاتش تو ألف أو سيكس شرط دیگه وحاء باید نوره. آیا این مرکه را لگد دیگه؟ اکیو سو این نقطه. وای واتر لگو دراته. واتر. وای واتر با لگو دریه. واتر. ایا لگو دریه گلوکوست؟ سعی نقطه اکیوس. دبی تنه فرمنتش کی بر دای؟ وای گلوکوست هست مرکه اکیوس مرکه لگد دیگه؟ اوکل چبیه یس کی؟ این سایمن دیس. Why زيدين يا بينو الإنسايم this enzyme breaks down وحوكل تشوفين يا جلو كوستي into ethanol which has the formula C2H5OH or aqueous plus CO2 or gaseous state مركا هالكا واحد كويس إن جلو كوستي why glucose C6H12O6 إنسايم با يس با كوسي داي إنسايم سلوية قادم بين رساميس دابين تنوحة قصوة بحي غلوكوس OH C2H5OH إيا كاربون أيوسايد إكوشن كاس مركا و إكوشن كي فيرمتيشن مركا أفوال أكسوديشن كي أما رياكشن كي أما باهنا وحي أكسوشين أو أن أيروبيك بالاو يقانا أن أيروبيك بروسس أكسوشين والاقي لعلنا ياسي ودعو فيرمتيشن كاس كلية شغادي محا قبنا يوم yes kaasun baa wuxuu kala jibinaya un glucose oo ku sii deynaya enzyme loo yaqaan samee si uu soo saaro ethanol iyo carbon dioxide marka maadaama aynu ku haysano number of carbons xagga 6 saynu halkaas 6 soo helno equation keen halkaas uma ka balance kareynay halkaan laba dhigay halkaan laba of all oxidation ki fermentation waa kaas buu noqonaya this is one method for preparing alcohols in the lab marka waa laboratory scale buu noqonaya waxaad u baahan tahay markaas loo diyaariyo alcohol waxaad u baahan tahay raw materialka glucose ama shay ku jirta carbohydrate whether it is monosaccharide disaccharide or polysaccharide waxa lagu daraya yeast yeastkaas muxuu sideenaya enzyme loo yaqaan samees sameeskaas muxuu kala jibinaya glucose tii wuxuu kala jibinaya into carbon dioxide iyo wuxuu kala jibinaya carbon dioxide iyo alcohol buu kala jibinaya alcoholka inoo soo baxayna ethanol buu noqonaya sometimes waxa soo baxda a small percentage of another alcohol which is methanol si loo kala saaro labada alcohol marka fermentation waxa lagu kala saaraa maadaama ay miscible liquids waxa lagu kala saaraa waxa loo yaqaan fractional distillation lagu sameeyay marka fractional distillation kan waxa loo adeysan jiray liquids or miscible liquids having different boiling points while we research why equation ka dhameystiran kaas buu inoo noqonayaa marka process kan asbuu inoo sheegaya how to prepare alcohol by using the raw materials to salahan glucose kale aya laga soo diyaarinaya alcoholki marka fermentation ku sii wadaa wax laga marmaan baa inu dhay in la helo enzyme kaas waa inu jiraa baa inu dhay enzyme kaas waa in la helo equation kiina oo kaalka ku yaala where you have glucose wa enzyme ki samees ba kala jibiyay enzyme ki samees nuu kala jibiyay ethanol carbon dioxide oo gas equation kiina marka waa kan glucose the enzyme samees breaks down into ethanol and carbon dioxide what are the reaction conditions waa maxay xaaladaha u baahan yahay reaction kan number 1 aqueous environment buu baahan yahay aqueous environment the conditions for the reaction marka maxay u jeednaa aqueous water acidic to make a solution warm temperature oo la yar diirinaya why different enzymes will work will have different optimum temperatures why enzymes kala duwan waxay ku shaqeeyaan different temperatures temperature ka soo enzyme gaar ah ku shaqeeyaan waxa loo oran jiray it has it is optimum temperature process kani waa anaerobic environment way no oxygen present wax oxygen loogama baahna waa haday oxygen la falgasho wuxuu isku bedelay alcoholka ku soo baxaya
into carboxylic acid isku bedelay marka looma baahna meesha carboxylic acid inuu ka soo baxo ee waxa loo baahan yahay inuu soo baxo waxa loo yaqaan glucose waxaanu baahanay alcohol oo kaliya inuu baahanay why slightly acidic ph baroodhaga soo baxaya wuxuu noqonayaa slightly acidic marka waxa la raadto salaan marku gaaro percentage ka ethanol ay sameystay 15% ethanol the enzyme will be denatured shaqada uu joojinayo marka 15% ayuu baa looga baahan yahay in waxa loo yaqaan fermentation kaasina halkaas looga baahan yahay way marka temperature kii ku shaqeynayo waa kuwa meeshii nooga muuqda oo ka 27 ayuu noqonayaa 27 way intana horay inuu soo sheegnay marka la kala saarayo mixture-ka waxaa lagu sameynayaa distillation of the aqueous mixture why from the fermentation can produce a solution containing 95% thorium by ethanol marka waxa kala dhan laga saaro baroodhaga halka kaaga soo baxay waxa noqonaya 495 ethanol buu noqonaya carbon dioxide wuxuu u baxayaa as a gas buu ga baxayaa diagramka xagga dambe inuu ka arkayna marka way xagga dambe noogu yeelay way qalabkii lagu sameeyay marka fermentation ku kan buu noqonayaa waa preparation of ethanol waa fermentation ki ethanol glucose lagu soo sameeyay glucose is dissolved marka waa steps ki lagu sameeyay ama talaabooyinkii la marinayay marka la soo saaray ethanol glucose is distilled glucose marka hore is dissolved in warm water biyo diiran baa lagu daray iyadoo la adeegsanayo conical flask waa tan conical flask kiina waa diagram halkaas aad ku haysataa oo kugu sawiran yahay waxa loo yaqaan conical flask baad u baahan tahay some yeast is added yeast baa lagu daray way glucose some yeast is added to the glucose solution and cotton wool is used to blanch xagga sare waxa laga soo gelinaya ee afka cotton wool shiota way cotton wool baad xagga sare laga soo gelinaya aad toobad conical flask marka sababta looga soo gelinayo way weeyin doonaa hadii la ilaaha the flask is left in a warm place meel aanu temperature kadis bedelayno deeran ayaa flaskaasi la dhigayaa to allow fermentation to take place si fermentation kaasi u dhaco marka mixture-kii isku jiray ee fermentation ka lagu sameeyayna waa halkaan kugu jira waa water glucose iyo yeast marka yeastkan shaqadu ka dhex qabanaya meesha laakiin meesha waxa lagu darayaa baking powder weeye baking powder baa lagu darayaa oo loo yaqaan baking soda sodium hydrogen carbonate one bubbles of carbon dioxide are no longer forming marka ay ka istaagto xumbadii carbon dioxide ka meesha ka soo baxaysay fermentation reaction ceased meeshaasi fermentation ku dhameystirmay macnaheedu marka waxa lagu garanayaa reaction-kaasi goortu dhamaanayo bubbleski ama xumbadii ka sameysmisay inside the flask way ayaa meesha ka baxaysa way halka waxa inoogu xiga waxa loo yaqaan isomeriski alcoholiska waa loo oranayaa tusaale ahaan alcoholiska waxay soo saaraan waxa loo yaqaan structural isomeris bay sameeyaan alcoholisku marka isomer de hore inuu soo sheegay imikalka maxay noogu taala marka methanol has no isomeris what you are is alcoholis methanol oo ah virus member alcoholiska tiyoreysay wax ay soo marisa ma laha waa ethanol does have an isomer waa ethanol sidoo kale iyaduna ma sameynayso wax ay soo marisa oo isma bedbedelaya bahalkaasi waxay ka bilaabmayaan marka propanol bay isomeris ka bilaabmayaan propanol ayaa waxay leedahay laba isomer bay sameysaa it has two isomers labadii isomer sidee bay u sameysmeen bay isku diinna marka way labadii isomer ay sameeyaysay propanol sidee bay u sameysmeeyaan isomer iska sameeyayso marka propanol ayaynu yeegana baa sidoo sameysmeeyaan marka haysto structure-ka propanol
أحولانه isomeris كبروبانول isomeris of بروبانول isomeris of بروبانول لبا isomer باي سميني سبلي لبا دي isomer سيبه وسمي اسمين مرك isomer 1 بروبانول بانسان يساني يكو قوان صدح كاربون مرك هوره إذا اس 3 كاربونيس صدح دي كاربون باسا وسمي يساني واي هيدروكسايد كي وقع الغاز كحلي انت كلبا وهيدروجينيس كي بكوين هيدروجينيس ايه هل كانوا كويستا marka wayna yiri neemiga marka la sameeyo waxa la eegaya halkeeb ku xiran yahay functional group ka hydroxide halkaas tirada laga soo bilaabay way kaas ba tirada laga bilaabayay kaas ba ku waa carbonki laba way maadaama carbonka koowaad ku xiran yahay neemkiisa saasay inuu sameeyno proban hyphen 1 way halkaas proban 1 all that will be proban 1 all way proban 1 all way ayso markaa hadda in further details ku si sameeyno inta hore magac waxaan noo sheegay sabayn u dhig ms carbon ba ku jira the number is of carbons proban it contains 3 carbons 1 Deutsch is attached to carbon 1 oo ay shaqo dambe saaray inoo sheegay sabayn inuu yahay alcohol bi inoo sheegay sabayn classification ka hadayno dib ugu noqono markay name ka sameeyno waxaan u dhig alcohol kaas it is a primary alcohol sababtu waa waxay carbon ka ku xidhan yahay OH ku oo kaasi wuxuu leeyahay inuu laba hydrogen oo taatiil baad marka classification ka hadal ka raaciso this is a primary alcohol way primary alcohol baaraba inuu ka baaray mari alcohol way ay soo markii labaad ila laba ay soo marbay sameen sabayn ay dhigay sayn inuu sameeyna number 2 gi saddexdi carbon ma sameeyay way saddexdi carbon oo ku ay ku jiray proban nosha functional group ki carbon ka koowaad ku xidhan baan ku xidhaya carbon ka labaad ma soo bedelay way carbon ka labaad inta kala waxay ku noqonaysaa hydrogen si bay ku noqonaysaa inta kala here are the hydrogens imiga wuxuu ku xidhan yahay OH carbon number 2 oo number iski markaa soo maayso this is carbon 1 2 and 3 name kiya dad sameeyay sidaa markaa wuxuu ku noqonayaa isaguna oo halka ku haysta proban halkaan waxaynu ku haysanaa proban proban hyphen 2 hyphen kale oo proban 2 waxaynu sheegay sababta 3 carbonis 2 gaasina waxaynu sheegay hydroxide functional group kiin ku xidhan carbon kale baad oo shaa u dambaysana waxaynu sheegay sababta inuu yahay alcohol baynu sheegaysaa what about the classification classification ka dhaw muxuu noqon yahay inuu isweydiin sid primary secondary or tertiary saddexdi keebuu noqonayaa waxay weeyna marka carbonka ku xidhan yahay OH ku ayaa go'aaminaya whether alcohol is primary secondary or tertiary mid imiga carbonka labaad ku xidhan labada hareerood waxa ka xidhan carbonkaasi two other carbons ama hal hydrogen ee bulay marka classification kiina kaasi waxa inoo galayaa it is a secondary alcohol bu ku noqonaya secondary this will be secondary alcohol way secondary alcohol badalkaana ku haysta secondary alcohol way labadii ay sameeyay marka proponol ee ay isomeriskeedina labadaas ay ku noqonayaan hadaa saa u sii wado marka markasto ay bataa number of carbons kuba wixii ka dambeeya proponol the number of isomers ama number structure iska kala duwan ay u sameeyaan oo si badan ayaa marba marka ka tambaysay way marka structure ala isomeriski labadii ay isomer halkaas in ku soo binaa hydroxide group ku are attached to either carbon at carbon isbu ku xidhay ama xagad u dambaysa ama central ka ama middle ku xidhay labadii shardiye loo yeeyay marka waxa
marka carbon at the end waa kii koowaad ee nisoomayn ama waxa ku xidhan kara middle marka hadduu n ka labada dhinac ku xidhan yahay alcoholkaas primary uu noqonayaa hadduu central carbon ku xidhan yahay waxa loo eegayaa ma secondary ba mise waa tertiary waa imka tusaalaha waxa lagu dhig marka bal example ka u fiirso waxaad qortaa write the structural isomers of butanol pentanol aan borobanol borobanol marka iyada hore inuu soo sameeyo emesh waxa inuu yaala butanol marka insha Allah halka imi waxa inuu ku faaneeyay marka isomers ka loo sameeyay oo ah especially positional isomers ben qonayaan positional isomers ay sameeyaan waxa kale sameeyay doona structural isomers oo in ku arki doona cashirka kan nagu xigaya hadii la ka dhigo way halkaas inuu ku soo wadi doono marka ciisadeena tan ku xigtay inuu halkaas ka soo wadi doono insha Allah cashirkeena halkaas inuu ku joojinayo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.